isduwaha wasaaradda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Sanaag mudane maxamed axmed warsame ayaa barakacayaasha ku nool xarada madoobe ee magaalada Cirigaabo waxa uu gaarsiiyay deeq kala duwan qaar ka mid ah barakacayaasha deeqdu gaadhay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqda ay soo gaarsiisay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliland isduwaha wasaaradda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sanaag mudane maxamed axmed warsame ayaa halkaas ka hadlay maanta ay taariikhdu tahay 22kii December 2022ka annagu joognay Cirigaabo kaamka xerada madoobe waxaan halka ka qaybinaynaa 64 qoys oo ah dad qaxoontiga oo magaalada Cirigaabo degan dadkaas oo ah dadkii u mudnaa in la siiyo alaabtan mar hadii lagu jiro xilliga dhaxanta Cirigaabo waxaan ognahay inay ka mid tahay meelaha aadka u qabow ee dhaxantu aadka badan ka dhacdo Soomaaliland iyadoo wajaha lagu qabow iyo Sheikh maantana waxaan ognahay dadkii ugu mudnaa inay yihiin 64 qoys mar hadii ay yihiin dadka saakiinta ee danyarta dadkaas oo nu sheegayo in wixii la tari karo ama xilliga dhaxanta aad loo caawiyo hadii wax loo helayo iyo hadii kalaba hadii aan ahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Sanaag waxaan markasta u taaganahay inaan dadka baahidooda aanu ka jawaabno baahida Ilaahay baa dabooli kara bilaadan ma dabooli karo laakiin intii karaankayaga ay taalkayaga wadeeda waanu dadaalaynaa waxaa si kaashaday alaabtan maanta aynu qaybinayno NFI kit weeye waa no food items alaabtaas oo ah alaab lagu talagalay dhaxanta iyo inay huu ka dhigtaan oo ay huwadaan alaabtaasi waxaa si kaashaday hay'adda NDRA ee qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo UNHCR iyo NRC maantana 64 qoys alaabta u qaybinayna insha Allah wixii dambana oo soo dadaalayna markasta waxaan ka jawaabaynaa baahida dadka ka gobol ahaan iyo ka heer qaran ahaanba Cabdiraxmaan Cadaani Television Koreal magaalada Cirigaabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed